hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo kaashanaysa hay'adda la yiraahdo UNFPA iyo hay'adda la yiraahdo BAG ayaa maanta isbitaalka degmada Dayniile waxay ka dhaafureen qaliin si bilaash ah ay kaga faa'iideysanayaan ku dhawaad 100 haween ah oo qaba xanuunka isku furanka. Qaliinkan waxaa fulinaya dhaqaatiir u dhalatay dalka Suudaan kuwaas oo khibrad u leh qaliimadan waxayna xanuunkan oo haatan dhibaato ballaaran ku haya haweenka Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee Sodma, Dr. Cabdullaahi Muuse Axmed, ayaa ka warbixiyay mashruucan. Maanta waxay noo tahay maalin farxad leh oo runtii maxaa la yiraahdaa aan daafureyno wejiyada uu soo maray weji ka mid ah mashruuca ama barnaamijka maxaa la yiraahdaa fiistoolada ama isku furanka hooyooyinka ama haweenka isku furanka ah. runtii waxaa ognahay dalka Soomaaliya in dhibaato fara badan ay ka jirto oo shacabiga ay maaragtay xaalado badan oo maaragtay caafimaad darro ay maaragtay qaybo badan oo waddanka ka mid ah ay ka jiraan. Runtii xanuunkan oo ah xanuun maxaa la yiraahdaa ku dhaca haweenka, kaasoo maaragtay culays badan ku keena noloshooda iyo maaragtay sida ay maaragtay u noolaan lahaayeen iyo reerarkooda ayaa maanta waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurageliyay inaan halkan aan ka daahfurno maxaa la yiraahdaa wejiga koowaad ee maaragtay dib u bilaabashadii mashruuca maxaa la yiraahdaa lagu qalayo ama qaliimada lacag la-aanta loogu sameyn doono tiro ku dhow maxaa la yiraahdaa 100 maxaa la yiraahdaa haween ama hooyooyin Soomaaliyeed kuwaasoo la ildarnaa xanuunka isku furanka. waan rajaynayno in maxaa la yiraahdaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caafiyo gacanta dhaqaatiirtan Soomaaliyeed, dhaqaatiirtan walaalaheena Suudaan ee nooga yimid waddanka Suudaan. runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maxaa la yiraahdaa gacanta iyo kaalinta ay ka geysteen maxaa la yiraahdaa hay-adda UNFPA iyo runtii BAG iyo maxaa la yiraahdaa maamulka isbitaalka Dayniile oo runtii hawshan maaragtay aad iyo aad laf dhabar ugu ahaa iskuna taxallujiyey. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed uu hogaamiyo gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle waxay mar walba u heegan tahay ama ay diyaar u tahay in shacbiga Soomaaliyeed ay kala qayb qaadato dhibaatooyinka maxaa la yiraahdaa haysta. wax allaale wixii karan keenaana waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay ku bixinno sidii shacbiga Soomaaliyeed ay maaragtay wax loogu qaban lahaa. agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Dayniile ayaa u mahadceliyey hay-adda Sodma iyo hay-adda gacanta ka siisay fulinta barnaamijkan. Asalaam saaka waxaan u joognaa inaan daahfurno sida agaasimuhu sheegay kampeynkii 12-aad oo qaliimo loogu sameynayo haween Soomaaliyeed oo la dhiban cudurka la yiraahdo fistula ama isufuranka haweenka. aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa arintaas. waxaan hay-adda masiibooyinka qaranka uga mahadcelineynaa sida ay mar walba uga warhayaan meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan, gaar ahaan isbitaalka Dayniile. ma ahan booqashadoodii ugu horreysay, hore ayay nagu soo booqdeen marar kale, deeqna way soo gaarsiiyeen. runtii deeqdaasoo siday ahayd loo gaarsiiyey shaqaalaha iyo bukaanadii isbitaalka ku jira. hay-adda aad iyo aad ayaan uga mahadcelineynaa arintaas. dareenka weyn iyo sida ay isha ugu hayaan dhibaatooyinka guud ahaan dalka ka jira, waxaan u rajeyneynaa inay howlahooda Alla u fududeeyo. si gaar ayaan uga mahadcelineynaa gudoomiyaha hay-adda iyo tiimka la shaqeeyaba. intaas kadib, cudurka la yiraahdo isufuranka waddanka wuxuu ka mid yahay waddanka Soomaaliya dalal uu dhibaato ku hayo ilaa 5 danaa la sheegaa oo culays badan ku hayo dalalkaasaan ka midna. runtii waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo hay-adda BAG iyo wasaaradda caafimaadka, hay-adda la yiraahdo UNFPA oo waqti badan ku bixiyey in arintaas ama cudurkaas daawadiisa iyo la tacaalidiisa inay hirgasho. ilaa 10 kambeyn oo ay ka faa'iideysteen bukaanno ku dhow ilaa 1,600 oo qaliimo lacag la'aan loogu sameeyey ayaa hore loo soo qabtay. maantana waxaan rabnaa insha allahu tacaala in halkan qaliimo loogu sameeyo bukaanno gaaraya ilaa 100. hay-adda Sodma
ayaa mar walba u taagan caawinta shacabka ku nool guud ahaan waddankeena. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.